kulay waxaad mar dhow soo horadan qaaday xeerarka ama nidaamka looga saaro xubinnimada xisbiga tii ugu dambeysay dhacdana waxa ahayd jaamac shabeel oo laga saaray xisbiga kulmiye nidaamka loo maray ma waafaqsanay baad isleedahay xeerarkii aad ka sheekanaysay waalkaan leeyahay waxaa qabiya ah xeer marfuudhiin baa qabiya oo ku jirta qabiya badan markaan leeyahay xeer fuudhiin dib waa lagu celiyo golaha wakiilada oo dib waxa loo kaabo xeerka xisbigu wuxuu ka dheegmaa waa adline ka dhiga xisbiga xeerka xisbigu ama distoolka xisbigu wuxuu ka dheegmaa xeer marfuudhiin xeer marfuudhiin haddaan mutakaamil ahayn wax badan baa gogodoolin badan baa ka furan marka waxa weeye waa xeerka dib loo furaa oo xeerkaasu wax walba jaan qaada sidaaba xubinta looga saari karaa xisbiga ma wax ka saari karta golaha fulinta ma wax ka saari karta golaha dhexe ka saari karaa ma wax ka saari karta shirweyn kusoo doortay waxaasoo dhan waa iswaafaqaan waxba masal shabac shabeelo kale haddii masal maanta ay ka qaaday goli fulini sababta waxa weeye in lagaa sixi golaha dhexe qaadistana waxaan filayaa inuu noqdo de shirweyne lagaga qaado wixii xisbiga laga saarayo dhan waa inuu qaado shirweyne anama weli ma dhaqanin xeerka kulmiye ee tisalkooda laakiin kaayagu waa kumeegaadhba qofka looga qaadayaa laakiin waxaa ka qaadi kara uun golaha dhexe markay isu yimaadaan iyo shirweynaha dambe ee lagu asixinayo musharaxiinta iyo wixii soo kordha taa anigu xeerka kulmiye gudihiisa ma ogi laakiin xeerkii beriyo udub wixii fulintu ay fulisaa waa kumeelgaad laakiin waan gola dhexe isu yimaadaatoos ku qaada axmed yuusuf yaasin kolley maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay arrintii doorashooyinkaee xisbiyada khilaaf baa jiray arrintaa maxaa u salaad umalaynaysaa bismillahi ramaat waxaan ka hadlayo in doonaya inaan ka hadlo goortii la sameeyey xeerka xisaabta oo lasoo dhigay 1999 berigaa waxaa lasoo dhigay xeerka xisbiyada ka doorashooyinka wakiilada madaxtooyada iyo deegaanada iyo kaabisa distoorka dabadna waxaa lagu horreeyey distoorka kaabistiisa lagu horreeyey 2001kii buu dhammaaday dabadna waxa lagu xiisiyey xeerka xisbiyada haddaba xisbiyada xeerkooda maxaa ka dhiban maxaa u sababa khilaafka badanka xisbiyada xooda ka dhaca ee laisku qabsado taasaa su-aashuay sal ku haysta marka waxaan doonaya horta xeer number 14 waxaa la sameeyey 2001kii baa la sameeyey tutasatugina waa lagu howlgalay oo tii deegaanadu ay ku howlgaleen xeer number 14 wuxuu baahan yahy dib loo kaabo xeerkan bylows ama xeer hoosaadka ama distoorka xisbigu wuxuu ka farcamaa xeerkaas anu waxaan jeclaan lahaa xeerka in dib lagu celiyo golaha wakiilada oo dib loo kaabo oo wax badan u qeexo wax ka maqan ninka qaab ninka mas-uulka ama xubinta xisbiga qaabka laga saari karo in lagu daro iyo qaabka xisbiga lagu eri karo ma shirweynaha qofka lagu eri karaa ma golo dhexaa lagu eri karaa ma waxaa lagu eri karaa gudi fulineed xeer number 14 waxaa soo qeexa oo dib loo celiya oo arrinkaas qaab dib loo habeeya waxaan jeclaan lahaa berigii lasoo dhigayey adisoo kale kaabayey waxaa lasoo jeediyey shan xisbi saddex xisbi laba xisbi waxaana jeclahay marka dib loo furayo distoorka in laga dhiga laba xisbi uu dadku noqdo muxaafi mucaarid oo xisbi saddexaad meesha u ka baxo taana waxaan ka gudbaynaa wixii qabyaalada arka imka ka hadlaya anigu shaqsi ama uma jeedo xisbi ama qof uma jeedo waxaan ujeeda sidii wax u haagi lahaayeen in marfoodhiin dib golaha wakiilada lagu celiyo oo golaha qoladan diiwaangelintu ay dub habeeyaan ay dabadan u gudbiyan xukuumadda dabadna sidaa golaha wakiilada loo gudbiyo laakiin uu noqdo xeer aada u faahfaahsan oo kala xadidaya horumarinayana inuu xisbigu sii jiro uu noqdo xisbi ma garanaysaa halkaa ka hana qaaday sababta maxamed masalan xisbigu waa inuu lahaadaa ugunaan 20,000 oo qof oo u sajilan oo kaarar leh oo diiwaangelin leh oo rasmiya masalan waxaan leenahay 13 gobol baanu leenahay 13 gobol 13 gobol lix way horreeyeen 7 waa laga dabageeyey masalan lixdii hore haddii la yahaado xisbigu ay ku lahaado 2,000 inta soo hadhana min shan boqol waa 20,000 20,000 qofkii hadduu bishii bixiyo $3 walaam soo jaaba hadduu bixiyo waa 20,000 dhufa 3 waa 60,000 bishii 60,000 haddaad ku dhufato sanadkii waa 700,020 haddaad ku dhufto shan sanadoodna
إسمان أحمد إسمان ستار تي في هرقيسة.